مدحوينها دولة قبلية كوفر قلبي عبد العزيز حسن محمد لفتا قرين وهليان سفيرة دولة النور ويوفر لي الدلك الصوماليا وزير كقرشين حكومة دا وزير كهولها قود يديبو لسكا حكومة دا صوماليا قدومي ياشا دقميدا بايدابا يوكو يا كان قبل كا يا كقريب قالي حرق جرك ودوين كان لقد السيقار كمدا حافظها مجازا بيدبو اسمها ودوين كان إيمان تحرق لقد جري وحد اسمه هذا إسكا كاشذي وزارة دارمة دبده النوروي دولة الفدرال كامام القبلات ككوفر قلبيد يا دولة هوسة دقمدا بيدبو حان ودوين كان لحرق جري أيكو يالان حافظها هرشد إشي يبردالي كرمير كمدا حوينها مام الكوفر قلبيد وكسمي ودوين كا ودوين كان اسمه هذا السوق بقبي يا حرق جرك كدب مناسبة كوبان أو كد عظيم دحتوية دا وحالوغة هدلي سيدي مشاريع كالي قرد اسمها ودوينكا اي أفلين لهايين قدوميا دقمدا بيدبا عبدالله علي واتيني قدوميا قبل كباي علي وردير الدوي وعبد الرحمن ايا سي كوبان أو كهدلي دادال كالومري اسمها ودوينكا قار امغا عزيمين سجرة إلي بن نيبان كتيري اسماء ما قميت واه وين السماعي بصوص في موضل في عليه فلقبي وشيدوه من اللام اللي يجيفة للام اللام اللي هاي موضل قريب يمشي يو حرس الباقي يدروه وين السماعي يشيدوه وقل كي يالي وقل كهلاي بيدوه مركلا مالا شاق عبورا هاي تيت صندوق المياه تدمد الشاقة فرموه ليه بندوق وفوش ديبلو يمن كبال الشاقية سجورنا تقع عداسي مسوقيا سبورتا كسيد عداسي الشاقية ميك كلام والمطرتي اكنوميك dagaalay bilid ka shaqo furti ee meek qorangaatay guriyaagii ku meelasiya halkay imido may bar example si qaaday guru oo tii kii la bisna laba kun dollar ka gur guriyaay la sheekay falaay maalin tii kii la bisnay boqol ilaa laba kun dollar ka gar ka yaa soo qabtay inta nabar may kale qor qorte amri digeedi oo ay tooye mudiga ay madiyo qol la laay ku madi jiray meel maro gaay markii wax furmay na la weeri yaa amni oo qabti maybaa kale go'aaday business ke soo geeyay meel budget gidiyeeda dad soo bi kulli commercial ay isbedelay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan sidii wadooyin kale loo dhisi lahaa magaalada Baydhabo soo saaraysan mashruucan shaqadan ay u taqabtay amnigii iyo quruxdii bilicda magaalada waxa rajaynaynaa hadii Allaah muwaadiniinta si ballaariyo waxa xaqadaha kale magaalada loo sii gudbo oo shuruucana balaaray jaalay waxaan kala rabnaa inaan mahadnaqno runtii shaqadan gacanta ku haysay shaqooyinka dhammaan arrimaha qabta jaalaymo hay'adda NIS Foundation oo halkan qaasi madaxa ka ah oo shaqada ay qabatay gobolka wadooyinka kale ee NIS Foundation ka shaqeysa waxaa ka mid ah wadada afgooye ilaa cabiska oo shaqo wanaagsan ka wado haddana waxaa rajaynaynaa in mashaariicda kale sida ka faa'iidaysiga guriyada iyo howlaha kale ee beeraha iyo dhammaan in aan dardargelna haddii aleyno dowladda Norway madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen oo ka hadlay munaasabaddaasi ayaa marka horeba uga mahadceliyey dowladda Norway iyo dowladda federaalka Soomaaliya fulinta howlahan ballaaran iyo dhismaha wadooyinkan isagoona ka rajeeyey in kuwa kale oo hor leh ay ka fulin doonaan maamul goboleedka guul waaye horumar ee koonfur galbeed ee gaareen waaye horumar gobolka Baylaha gaareen waaye oo horumar degmada Baylaha gaartay sidii uu sheegay gudoomiyaha gobolka mashruucan faa'iido badan buu lahaa faa'iidadaas aasaasiga ah laa in shan faa'iido lahaa oo ah horumarka bulshada dhaqaalaha amniga shaqo abuurka businesska intaba faa'iido u ahaa waa runtii waa muuqataa aadan ugu farxay aniga muddo badan baa haydaba ahaa soddon sano ka badan aan haydaba joogay waxa meelaha ugu badan oo aad ugu badnayd ka mid ahayd runtii waa dareemikaa sidii marka hore ahayd iyo say maanta tahay wax isu dhowmaa waxaan ugu mahadcelinaynaa intii kasoo shaqaysay oo waa ugu horreeyaan dowladda federaalka iyo dowladda Norway oo bixisay lacagta ugu suubiyey iyo maamulka gobolkii degmada iyo dowladda koonfur galbeed safiirka dowladda Norway u fadhida dalka Soomaaliya Hayley Bregeve ayaa iyaduna hadal kooban ay halkaasi ka jeedisay waxa ay sheegtay in dowladda Norway aad ugu faraxsan tahay in ay fulan mashaariicdii ay u talagashay in lagu horumariyo maamul goboleedyada dalka taas ay u soo marisay dowladda dhexe waxayna sheegtay kuwan iyo kuwa ka badanba
in ay qaban doonto dowladda dalkaasi Norway. So many jobs, and I understand more security, also better for the housing and the business around. So it's really good for us as donors to the project to see all the effects it has had in Bajrabah. Dhismahani wadooyinka ee laga sameeyey magaalada Baydhabo ayaa noqday kuwo wax ka bedelay bilicda magaalada, isla markaana u sameeyey shaqo abuur dhalinyaro fara badan oo baagamuunda ahayd ka hor inta mashruucani uu ka hirgelin magaalada Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Telefishinka iyo Raadiyaha Dalsan, Barshamweyne, Baydhabo.